magaalada wajale ee gobolka gabeel ayaa waxa laga sameeyay olole nadaafadeed oo kor lagu qaadayo bilicda magaalada barasaabka gobolka gabeel ee maamulka wajale ciidamada dabdamiska iyo shaqaalaha dawladda hoose iyo waliba qaar ka mid ah qaybaha bulshada ayaa ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee xashiishka lagu la tacaalayo magaalada ganacsiyeedka wajale ayaa ka mid ah degmooyinka ugu dhaqaalaha badan gobolka iyo guud ahaan Soomaaliland ayaa sheegay haddana hareeraha magaalada waxa daadsan qashin badan kuwaasi oo maamulka wajale sheegeen in khamiis kasta ay qaadaan olole nadaafadeed si xashiishka loo ciribtiro gudoomiye magaalada wajale ayaan dhex taaganahay wada eegtaa waxa xashiish wada aragtaan waxa meesha yaalla dadku cashuur bay bixiyaan waana xaq wax la idinku leeyahay shaqada dawladda hoose waana nadaafadda ka shaqeyso muddo yar baa joogtay markiiba gaari fiigas aad kortayo lacagtiisu 20,000 tahay miyna ka mudnayn lacagta gaariga fiigaska aad ku siisateen inaad bulshada ugu shaqeysaan oo xashiishka ku gurtaan bismillaahi raxmaan raxiim waa su'aal wanaagsan horta marka laga hadlayo gaadiidka gaariga fiigasku kaliya tamaanu iibin waxaanu iibinay isku rogo tangara oo $4,000 oo ka qayb qaadanaysa bilicdii magaalada gaadiidka markaanu iibinaynay wadogeedan gaadiidka dawladda hoose lahayd gaarigayga laangaruuselka ah markaanu safarno hoosid waxaynu ugu baxayeen banka inayna gaarin markaanu gudoomiyaha gobolka u tagaynay inuu xashiishka inuu naga caawiyaan baa waxaan wax weydiisanayno gaadiidkeenu ku gaadhnaa markaad gurigaaga dhisto ayaad guri kalena gaari karta gaariga laangaruuselka wuxuu ku jiray qorshihii dhisitaanka waayo haddii uu gudoomiyihii oo hawl ku jira ayaa shil galay oo accident galay maxaa maamulka degmada soo kordhiyey marka waxa weeyaan u dhisitaankii markaanu eegnay gaadiidka markaanu iibinaynayna kumaanu iibin maamul kaliya tan 4 agaasimo waaxda dawladda hoose leedahay iyo xoghayaha gudoomiyaha shir aanu u dhannahay maamulka iyagii ayaanu ka fariisannay inaanu khamiis kastaba weega u dambeeya inaanu olole ku qaadno ballaadhan oo annaku dawladda ah wala socoteena sidaanu ballan qaadnay inaanu warkoolka xidhan doono aanu u xidhan doono nadaafadda bulshada iyo horumarinta ummadda iyo dhulkaba iyo sidaan kor u qaadi lahayn bilicda magaalada ayaanu u taaganahay oo aanu maanta dariiska u xidhannahay xashiishka haddii aad ku hadlaysaan maamulkiina uun oo gurigaagana xashiishkii yaallo waxay nagu noqonaysaa taasi intaynu nadiifin lahayn hawl dheer qof kasta xashiishku inta u jiro ha iska qaado maamulka wajale iyo barasaabka gobolka gabeel ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo qashinka si bulshada looga badbaadiyo dhibaatada ka dhalan karta warwaaqa elektaroonigga balwadheer ka sii jeeda santaral aagiisi waa idinka arkaya maanta annaga ka shaqaynayna waxaa laga yaabaa hudheelka inay ka shaqaynayaan 10 shaqaale hal qof loogama iman de waxaasina maaha arrin maaha isagii iyo hudheelkiisii iyo aagiisii baa laga shaqaynayaa oo shaqadii ka socota inuu arka weeyaan qaybta bulshada kaga aadan waxa weeyaan inta iyaga soo gaadha ee gacantooda soo gashay xashiish ah inay hagaajiyaan nadiifiyaan meel dhigaan ku hagaajiyaan in waxa si muwaadinnimo ku jirto oo qofku uu damqanayo oo qof qiimalesi uu noqdo oo sitiisana ama maxayde muwaadina in aynu maxayde inta gacanteena soo gasha inaynu ku dadaalno oo maxay hayde aanu hagaajino oonu basrino bilaaadanku wuxuu meesha uu ku noolaanayo horta waa inuu eego dee waxaaba la yidhahdaa waa nadaafatun min aliimaan oon dee nadaafadu diinteena waaba ka badh waxaa odhan lahaa bulshada reeto wajale war gaadiidkii waa laydiin ibiyey godkii waa laydiin qoray wax waliba waa idiin diyaar shaqaale jajaban oo idiin shaqaynayaa jooga dalciddii ka cabanaysa haddaaba jirto aad leedihiin waxaasi ma jiraan oo gaadiid ma jiro oo shaqaale ma jiro 30 cishaan joogayaa degmada tog wajale bulshada reer tog wajale wixii cabasha ay qabaan ay dawladda hoose weliba ka qabaan oo maamulkii degmada ay ka qabaan way iman karaan waan dhageysanayaa hadday ganacsato tahay hadday madax dhaqmeedka tahay ama salaadiin ama cuqaal ama wax garadka kale hadday culimo awdiinta tahay dhammaan dhallinyarada haweenka intaba waayo tog wajale waxa weeyaan meel dee bogcod muhiimin oo ah oo bayac mushtara waxa weeyaan inaynu ilaashanno wa jaafar cawil hereri telefishinka saxan degmada wajale ee gobolka gabeel.